faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helay dil xaalay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Kiiraan lagu geysay mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda dilka kadib maleeshaad hubaysan ayaa waxa ay weerarey ku qaadeen bar control oo ku taal xaafada Xawataako gaar ahaan agagaarka Buundalabaad halkaas oo ay ku sugnayeen ciidamada amniga magaalada Baladweyne dagaal kooban ayaa halkaas ka dhacay inkastoo aan la soo wariinin wax qasaar ah waxaana sidoo kale markaas goobtaas ku sugnaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ninka dilka loo geysayna waxa uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xisadii ka dhalatay dilkii xalay magaalada Baladweyne lagu geysay mid ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa wali taagan iyadoona sidoo kale ay soconayaan dadaallo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ninkii dilka geysay waxa la soo wariinayaa in uu tagay saldhigga booliska magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Kiiraan halkaasina uu ku xiran yahay booliska magaalada Baladweyne oo aynu la xiriirnay si aan wax badan aynu kaga weydiino xisadda ka taagan magaalada Baladweyne kama aysan jawaabin wicitaanadeena maalmi ugu dambeeyay amniga magaalada Baladweyne ayaa aad u sii xumaanayay iyadoona sidoo kale magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo maleeshiyada waxaana sidoo kale magaalada dilal loogu geystay maalmi ugu dambeeyay ilaa dhowr qofood amniga magaalada Baladweyne ayaana sidoo kale faraha ka sii baxaya taliyaha booliska degmada Baladweyne Axmed Cali Aadan oo horey markaasii hiraweyn ula hadlay waxa uu sheegay in amni darrada magaalada Baladweyne ay qayb ka yihiin ciidamada milishaadka ay ku sugan magaalada Baladweyne waxyaabaha ka soo kordha xisadda ka taagan magaalada Baladweyne hiraweyn ayaad kala socon doontaan Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad uga shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.